gudoomiyaha xisbiga wadani ahna musharaxa madaxweyne ee xisbigaasi yoofti ballaaran uu hogaaminayo ayaa maanta soo gaaray gobolka saraar, waxaana wafdadani si diiran ugu soo dhoweeyey magaalada caynaba boqolaal ka tirsan taageerayaasha xisbiga wadani, kuwaasi oo riixayay caanka xisbiga wadani islamarkaana ku dhawaaqayay hadallo yeeraya ay ku soo dhoweynayaan gudoomiye ciro, waxaana wafdadani socod dheer oo luga ku soo mareen jidka laamiga ee ku yaala bartamaha magaalada caynaba. Gudoomiyaha ayaa u gacan haadiyay boqolaal ka tirsan taageerayaasha xisbiga wadani kuwaasi oo u taagnaa soo dhoweyntiisa. Intaasi kadib wafdadani waxaa loo soo gelbiyey xarunta guud ee xisbiga wadani ku leeyahay magaalada caynaba, waxaana munaasabad ballaaran oo loo qabtay soo dhoweynta wafdadani ugu horeyn ka hadlay gudoomiyaha xisbiga wadani ee gobolka saraar maxamuud hilbayare, salaadiin cuqaal, waxgarad haween iyo taageerayaasha xisbigaasi, waxayna si ballaaran u soo dhoweeyeen wafdadan culus ee hogaaminaya musharax madaxweyne ee xisbiga wadani. Allahu akbar, wadani ha guuleysan, wadani ha guuleysan, isbedelka cusubee la doonayo wadani ha ku guuleysan. Kulmiye waa arkaysee, kulmiye la halku wadanka ku dambaysiiyey waa arkaysee. Saddex masaro boqolkiiba boqol bay gaadhay, nabi aadan boqolkiiba boqol bay gaadhay, sixirbaarkuna boqolkiiba boqol buu gaadhay, musuqmaasuquna boqolkiiba boqol buu gaadhay. Waxaad salaan, waxaan niyadda iyo qalbiga iyo meel walba ka raacsannahay xisbiga wadani. Marka hore waxaana cuqaashiinnii gurigii hore reer ku yiilay ee kulmiya waa inagu qaniinoobay, waxaynu u guuraynaa guri cusub oo ogbaad ah. Kaarka markaynu qaadanno kulmiya farteennaasaynu ku soo saarnay markii hore, haddeerna farteennaasaynu ku ridaynaa. Waxaan leenahay gudoomiye ciro, shacabkaa ku yidhi iyo shacabka u yidhi, shacabkaa ku yidhi iyo shacabka u yidhi, kulmiye ubay bedelu leenahay, kulmiye maxal salaama, kulmiye maxal salaama. Yaa mahadsantihiin, waa xusbigeennii, waa madaxweyne mustaqbalka. Runtii waxayna xukumaysa maanta waa farteenna, farteenna waa inaynu hubno, waxaynu siino madaxweyne mustaqbalka xusbigaa noolaado. Waxaynu xisbigeenna ugu heyin karnaa, waynu madaxweyne nagu soo saari karnaa. Waxa weeye inagoo kaarka qaadana warsaxayga maaha, kiir dhulku waa gudhnaa, kiir maana lahaa kan weeye. Sidoo kale waxaa munaasabadaasi ka hadlay xubno ka tirsan wafdadan uu hogaaminayo gudoomiyaha xisbiga wadani, kuwaas oo ay ka mid ahaayeen siyaasiga weyn Cabiib Timcad, siyaasi Ismaaciil Yare, iyo weliba gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga wadani. Waxayna sheegeen kaale codkiina iyo gacantiina ku aarsada, waxaynu isku ognahay inaan codka ayaa siino wadani Cabdiraxmaan ina sala soomaaha. Waxaan idiin sheegayaa, markaan soo galay gobolkan Saraar mar waan farxay, marna waan nahay, mar waan farxayoo markaan arkay xisbigan wadani inuu magaaladaba haysto. Waxaan arkay in reer Saraareed qabyaaladii aaseen, marna waan nahayoo waxaan arkay markaan magaalada soo galiyay dhinacayga bide midig, baan arkay dadkii oo la xereeyey, la xereeyey dadkii abaaruhu ku dhaceen oo la xereeyey oo saddex kun oo qoys halkan degan yihiin. Waa aragtaano jaamacadihii baa musuqmaasuqa, iskuul shiibkii ardaday, ardada jaamacadday iskuul shiibkii oo musuqmaasuq. Nin kastaaba wuxuu qoraa labaatanka gurigiisa jooga miyaa soo socaynka maaha. Nin kastaaba labaatanka, maxaynu u baahannahay inaan samayno isbedel? Baynu u baahannahay isbedelka xaguur ku jiraa iyo codkiinaoo bixisaan. Ugu dambeyntiina waxaa munaasabadaasi soo xidhay gudoomiyaha xisbiga wadani ahna murashax madaxweyne ee xisbigaasi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, waxaana uu si weyn ugu mahadnaqay taageerayaasha xisbiga wadani ee gobolka Saraar sida diiran ay u qaabileen, waxaana uu bulshada gobolka Saraar ugu baaqay inay u diyaar garoobaan kaarqaadashada codbixinta dhowaan ka bilaabmi doonta gobollada Sool iyo Sanaag. Aad baan ugu faraxsannahay inaannu maanta joogno gobolka Saraar magaalo madaxdiisa caynaba. Waxaan u mahadnaqaynaa haweenka, dhallinyarada, salaadiinta, cuqaasha iyo mas-uuliyiinta xisbiga ee gobolka iyo wafdiga ballaadhan. Waxaanu ku faraxsannahay sida noo maamuusteen, ee noo qadariseen,
إنه سودو ويسي سومال لان باو باهان اللي بدباديو يا لغا بدبادين يا كلمي يا لغا بدبادين يا geesta kale wafdadan oo hoggaaminaya gudoomiyaha xisbiga wadaniyaha Mushare Axmed Axmed ee xisbigaasi waxa si diiran lagu soo dhaweeyay degmada Oogo ka tirsan gobolka Saraar halkaas ay ku soo dhaweeyeen taageerayaal tir badan oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ee wadani waxa uu horeen ba xafiiska guud ee ku leeyahay xisbiga wadani degmada Oog hadal soo dhaweeyay ka soo jeediyay gudoomiyaha kheyanka xisbiga wadani ee gobolka Saraar iyo xubno ka tirsan xisbigaasi kuwaas oo gudoomiyaha wafdiisa ku soo dhaweeyay degmada Oog أو جميعه قدامي أحسب كل حملة أنا يسود ولا دكناهني قدامي دكناهني ودكناهني ودكناهم ودكناهم ديارين أي سماه سوا إسبدل أي كل سماه سوا فرت هذا إن شاء الله مركل لجارب دور صلاح الحديد مركل لجارب دور صحر يا حلال هاي دعوة صدق هي طبعا كنا نوفمبر واحد ديار وتهدد وينها ثيوب قدامي إلى إسبدل دبا أي كسر يان فرتو قد ما وصل هذا حكومة دمرك أي دافع يا أي طلعان مرايا ذا أنا قد ما لوق وحوي أن سيد أي شيء يا وابك سودوك وحنا سودوك تي حسب وقبت أي وبعنتا حسب جي على أكل مية سيد أي نمط شيئين وحلا على وحي وحقب الشلا هوا مكبرنا قيب سمين وما تلقى على كم تبين عفوا بس عطا مرقم يلقى يسعطى وحينا هاي دورتو عيانا صوبحة بعد موضى موضى الوطن يعني طبعا ايش حد يسعطى ورنا ان عدك سيلو انه وقيت انك اهلا ما تعو انا قوى سلطان قبيشة علي فارح وقصة يوصة ما دابا يلقى مرة يسوء مركي تقمدي هاي اكتي حالك دي لا وهاي دون موضي إلا يكون دي قدر ربطو حسبي الوطني سياسو وحان الله يبار كسودو أبارتان كسودو من هو أبار كلمية ugu dambeyntii waxa shacabka ku nool degmada Oog iyo taageerayaasha xisbiga wadani ee degmadaasi la hadlay gudoomiyaha xisbiga wadani ahna Mushare Axmed Axmed ee xisbiga wadani waxaana uu bulshada ugu baaqay inay u diyaar garoobaan ka qaadashada codbixinta ee dhawaan ka bilaabmi doonta gobolada Sooriye Sanaad xisbiga gobolka Saraar iyo Sool dhammaantood iyo gobolka Sanaag labadaba oo berri la daafurayo كاركا عد بحنتا غالا الشدودة إن ما شعبي بغي غاتك قيمة ويبلية وهو حكومة رغية كاركا عد انت عدى تاي قلت ديگان عدى تاي بارلمان عدى تاي مدحويني وكا مواطنكا وان قلت فلينينا انانو سيگين فرصدعا إنه قاتو كاركا وقدام بنتنا مشارح أحمد أحويني يحسبك وداني مدن عبد الرحمن محمد عبد الله عرو أو سير رسمي حرق واتشرا حفيس عصوب يحسبك وداني كو يران دونو الدقمد أوق إقوب الكسرار سلبان علم سعيد سلبان كيكو ورر كفوغان أرق حرطة ستار تي في عينبا